waxaan ku codsanaa in gabadheeda ay qalaan 1500 ay hadda igu uru haysa 1000 shilin ma hayo lacag kii tagtid xagga 10 kutur xagga 20 kutur ma haysa waay su'aash ma hay haddii tahayna inta ka baxso waxa la yiri gaal cada lagu hindiga lagu diraa 1000 hindigi waxa siri 2000 ma haysta maya suuca wado waa iska soo wata saanyeela guriga iska keensada sahara abdi kansar ayaa hal sano ka haya naaska wuxuuna ka dhigay xanuunkan oo qaybaha kale ee jirkeeda ku sii fidaya qof dhulyaal ah waa hooyo dhashay 3 caruur ah oo ninkeeduna uu yahay xamaari gaari ku dhex riixday Muqdisho si uu nolosha qoyskiisa ugu la soo baxo sahara oo uu hadalku dhibaya ayaa ka codsatay ummada Soomaaliyeed inay ka caawiyaan sidii ay u caafimaad lahayd hadii taasi ay u suurto gashana wax ay dib ula midoobaysaa caruurteeda oo aysan hadda waxba ugu oolin muddo sanado ugu yaano meena ninkeena ma qarashaan ii sheegto qarashna ma awood afkani jadeecaaykana igu dana kana igu dana maska igu dana oo hunhuna oo dulansan muddo sanadoon ugu yaano qarashna ma haysto ummadda walaalihii waxay ii ogu yahay waan ka cabanaa Qadiija Xasan oo ah saaro hooyadeed ayaa sheegtay in gabadheeda ay dhulka u jiifto lacag dhan $1,500 taas oo ay dhaqaatiirtu sheegeen in lagu qali karo waxa ay hooyo Qadiija xustay in muddo hal sano ah ay ka daba wareegayaan goobaha caafimaadka Muqdisho islamarkaana laga soo ceyriyay isbitaallo badan kadib markii ay u dan sheegteen ummada muslimka dibadda ha jirtay ee dalka joogta waxaan ku codsanaa in gabadheeda ay qalaan 1500 ay hadda igu uru haysa 1000 shilin ma hayo sida ilaahay ugu ogyahay saboolan ka dhalane waxa ummada soomaalida aan ku codsanaynaa in gabadheedaas qaliin lagu sameeyo hadda ka hor muslimna igu aruri 4 cirbidood wax aan ka tafeejiyana ma laha horlees nabarkii u sii holhole hadda waa arki kartiin waa duleela haadaanas go'anya waxaan ku sameeyay ma aqaan waxaan u dhahaa waa qoraa waa saar wax kastar waa saar haddana ilaahay waxaan ku codsanaa dawladda islaamiga iyo muslimiinta iyo wariyalka in ay gabadheeda lagu gargaaro qaliin lagu sameeyo intaas aan idin ku codsanaa ha marka xaaladeeda iyo xanuun joogta waa qabtaa bitaalada maxay idin dheereen lacag kii tagtid xagga 10 kutur xagga 20 kutur ma haysa waay su'aash ma hay haddii tahayna inta ka baxso sidaan yeelay waa iska soo wadanaa shaafiya ugu dambeeyay 120 iskaan saara liir sin u tuugsanay 120kii ilaahay waxa la yiri gaal cada lagu hindiga lagu diraa 1000 hindigi waxa siri 2000 ma haysta maya suuca wado waa iska soo wata saanyeela guriga iska keensada guriga hata aan joogno dul saara iskeegana ha wax aan haysana ma laha hadis ilaahay ku roon yahay ilaahay neema qaadaa tahay ummada islaamka waxaan ku codsanaa gabadheedaas 1500 iigu uro haysa oo iigu go'an tahay oo isbitaalkayna iga soo eri muslimkan codsanaa ee dibadaha iyo dilka wixii jooga codsanaa waxaa soo badanaya cudurka kansarka oo ay la ildaran yihiin dad badan oo Soomaaliyeed kuwaas oo isku jira waayeel caruur iyo dad dhaxdhaxaad ah cudurkan oo kamida kuwa dilaaga ah ayaa inta badan ay dhaqaatiirta Soomaaliyeed sheegaan in daweyntiisa iyo daryeelkiisaba uusan oolin Soomaaliya. Maxamed Soofaysane, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho. Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhamays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaanayn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab code number ka xidig 1-1 gees.